xeriilaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Raxmaan Jaamacayaan ayaa maanta soo gaaray gobolka Gabiley waxana gobolka ku soo dhaweeyay xeriilaaliyaha gobolka Gabiley Hussein Cali Khayre oo goorna wuxuu xeriilaaliyaha guud ee qaranku kormeerkiisa ka bilaabay xafiiska xeriilaalinta gobolka Gabiley oo undeendeeyay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay iyo sidoo kale shaqaalaha ka hawlgala waxana xeriilaaliyaha gobolka Gabiley oo midmid u kala tusay qaybaha kala duwan ee xafiiska xeriilaalinta gobolka Gabiley uu shaqeeyo intaas kadibna wuxuu kulan la qaatay xeriilaaliyaha guud ee qaranka Cabdi Raxmaan Jaamac Hayaan shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala xafiiska xeriilaalinta gobolka Gabiley kulankaas oo la isku xurgureysanayay hawlaha shaqo ee xafiiska xeriilaalintu hayo bulshada xeriilaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa intuu ku sugan yahay gobolka Gabiley wuxuu kormeero kala duwan iyo kulamo la qaadan doonaa laamaha sharciga dawladda ee ka hawlgala gobolka Gabiley sida maxkamadda jeelka saldhigyada booliiska taraafikada sidoo kale xafiiska CID-da ujeedka socdaalka safarka xeriilaaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ah xoojinta wada shaqeynta laamaha sharciga ee dawladda iyo sidii loo xoojin lahaa maadaama laamaha sharcigu ay muhiim u yihiin dhismaha jiritaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland helista cadaaladda bulshaduna ay tahay mid muhiim ah gurno halkaas ka hadlay xeriilaaliyaha gobolka Gabiley Hussein Cali Khayre oo ku soo dhaweeyay gobolka xeriilaaliyaha guud ee qaranka waxaana uu yiri waxa xafiiska xeriilaynta guud ee gobolka Gabiley kormeer ahaan noogu yimi xeriilaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kormeer uga bilaabay gobolka Gabiley anaga farxad baan noqday in maanta xeriilaha guud xafiiska loogu yimaado nagu soo booqdo isla markaana uu shaqadii ka uu kormeero waxa uu kale oo jira laama cadaaladda ah oo qaarna maamul ahaan hoos yimaadaan qaarna dee aan wada shaqayn leenahay oo laamaha cadaaladda ee gobolka Gabiley guud ahaan oo xeriilaha kulli kormeerkiisa ku mari doono sagaana faahfaahin ka bixin doona anaga guud ahaan laakiin saa kormeerkaasi fiican buu nagu dhacay waxaan soo dhaweynay xiriir guud qaranka ee xeriiraha guud qaranka aan ku soo dhaweynay gobolka Gabiley xeriiraha soo dhawow gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay xeriiraha guud qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Raxmaan Jaamac Hayaan oo ka warbixiyay safarkiisa uu ku maray galbeedka Soomaaliland isagoo ka igtimi doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaana uu yiri gobolka Gabiley taasoo shaqadii ugu horeysay kormeer ka bilaabayno oo ah shaqa xafiiska xeeraalintu uu shaqadii shaqeyn si khamida weligiiba uu dee maxay shaqada uu qabtay ka mid tahay oo ah inuu xafiisadiisa soo kormeero oo kolba xaaladda iyo wixii jira uu la socdo marka waxaan ku horeynay ka bilaawnay maanta maxkamadda waan soo marnay maxkamadda gobol degmo Gabiley oo gudoomiyaha waan soo aragnay xafiiska xeeraalintana waa anaga mid la fadhiya waxa kale oo meelaha kale aynu shaqada aan mari doono kormeer ku mari doono waxa ka mid ah xabsiga oo ah shaqada ugu muhiimsan xafiiska xeeraalinta uu xafiiska xeeraaliyaha guud ka qabto inuu kormeer dadka xiran iyo xaaladooda iyo waxay ku nool yihiin iyo xabsiyada waxa u haray iyo dhibtay waxyaalahaas oo dhan inaanu hubinno oonu eegno oonu kormeer ku sameyno oonu wixii aan laga qaban karo laga qabto ta kale waxaa jira hay'ado kale oo cadaaladda la xiriira oo cadaaladda ciqaabta loo yaqaano sida booliska iyo maxay ahayd CID-da iyo maxay ahayd taraafikada intaba dhammaantood iyagana waanu mari doonaa wixyaalaha kolay jira ee ku saabsan xagga cadaaladda iyo xalinteeda iyo xagga shuruucda iyo wixyaalihii kolay jira ee maxay kiisaska socon waaya ama kuwa maxay ahayd yaalo badan ka soo bixi karaan ayaanu mari doonaa insha Allah waxaan ujeedada una waxay tahay waxaanu kala hadli doonaa sidii shaqadan hay'adaha si wada shaqeyn hay'adahan waa isku xidhan yihiin haddii gobolka maxkamadda gobolka tahay iyo haddii xeeraalinta gobolka tahay iyo saldhigyada gobolka ku yaala iyo xafiiska CID-da dhammaantood shaqa ayaa ka dhaxaysa shaqadaasi waa in noqotaa mid smooth oo furan oo jilicsan oo si fiican u socota taas ayaanu had iyo jeer ay ku dadaali doonaa waxyaalaha kale ee kulli aanu gobolka markaanu dhameyno shaqada waxaanu u bixi doonaa gobollada kale sida gobolka Awdal oo iyadana aanu dhowr jeel oo ku yaala aanu soo booqan doono hay'adaha kale ee ay maxay ahayd ay shaqada la wadaagnana aanu wada arki doono dhammaantood marka shaqadan insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta oo maxay ay dhulku barwaaqan yahay oo roobku daay dhulkuna qabow yahay ayaan ku soo beegnay booqashadayada
إن شاء الله واحد نقطة وتعمد بركة بدن وخير بدن وواحد من نفوذ ضارن سادرت إن شاء الله هو ذكر تشينينا إن ذكونا هين ورك السيف عن وجه تبيسان ومدى وجه تبيسان بحيد عبشة قبعة ما عبشة قبعة قبل الله تشوجنا ساس اللي حفيز كحيران أنت كعبانية أما محكمة ضها كعبانية إن ويا حفيز هرالي يقول وحبين كتر سن قد عدالة ده إن شقادة حيران أنت وحلا صعوتا شقادة كلي إن كاي إن قد عدالة ده آها كرسور ياشا يكو حيجن حيران أنت هذا حيران أنت وحيالها إن عبا شوين ككي مادة تالف تجيجا إن نحلنا أيام نصعنا ويا الحاجي تلفزيون كرنكا حقيبي لي.